رقبتين بالله ساري اما قاش دحال نقطه اما قاش عالم قال نقطه اما دولتها ترس قال نقطه ما عشان هو تعالى الله يراده لكن كشراب بقى وحكي لي سنجر وقالينك يمكن هو يجول شيرو مصطفى عكسر بصوت شراي صح ما كان نيكا سبيح الشيء يا ما جلتو واتم تاني ما كان ارس بالي ارقسل ورجل يوكره واحد وضع هذا الكاكس وبحيا ما جلتو دارو بحلق قادة يا رم ما جلتو ولي قد ما حسا ارقي هذا عطا الشيطان اما عيسى الشيطان اذا متلا ما جلتو هذي ما يكو متلا انا بسؤال بابا مايا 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 موسى داري شرعي هو فدي امر متلو شرعي هو كل ما يمتلو ايدو متلانا متلو سومال الله هو متلانا متلو اسا هو متلانا متلو سب حتى غير سبت بين متلين جوار الى ابو محمد حسن شيخ محمود الى هو ترافي ورتا غوس دائما متلو والله قطع وار انو وحين ام سري حسن الشيخ نقا قابلا حسن شيخ محمد واحد مريا برتي موسى بحمايتي ودك لو ديبي برتي مريني ومريا جبوتي بس انا حسن لوغو سو دغا وا سومالا غدول ما انا كنت بابل لكن شيخ حريا واحد مقلي لبدي سحاس جبوتي بترين لوغو سينيا سيده غراسيا لو سميهو حسن شيخ محمود ان الله هو ان راجعو كوريا دولاد بالبوليا واخ الله عيدانكي والله انا بيغو شيخ ما سومرا الى مقدسه جوغو oo ciidanka kamid aha oo barigii farbaajeen la qoray mushaarkii baan laga jeebay ana wallahi diray baanood baa laga qaaday gabadhaan isku reernaa tii in kaalga jooga bila mushaar oo xeerna waayay lacageen lacag baan ururinaa wallahi $100 baa laga qaaday marka waxa ilmadaasina markii aan koonkooda loogu shubay jeeray markuu farbaaj joogay marka muqdisho ay wulan dagay ninkar waa nin baafiya kala muuse bixaan daamin sawaxad garatay ma marka allan ma taan baan ku xusuusinayaa daawo tabti muusabi xukooda dhaqanki muusabi hadda la reer muqdisho iska qabaan aan horo anaga shee jabuuti galooba tariyo meesha wax ku ila wax loo qabtay oo dawladdu iyo markii socda loo sameeyay saadeer horan wallahi taan ma Soomaaliland ka taagan ba tagnaaysa wala kala qaybsami doona ugu yidhaxdooda ka bilaabmi doonta waa isgaaro no waa iska tagin taaniga iga qor ma sha Allah ya sax marka kaas raacay ma jirto isbaahil umar geelo oo dikaytara oo dooray oo modisi inaan ku kicin ayaa wuxuu doorayaa inuu muqdisho walaaqo Soomaaliland inuu muqdisho muqradeeteeda walaaqo dekadaara kuwii asuqara hawada laga saaro la baabiyo barbara oo imaankii laga xiro marka waxa uu helay isbaahil umar geelo wuxuu ma jaahil oo aan dowladnimo garaneen oo aan maamul jirin oo wax loo nimanka suuga faa'iideysanaya inna waxa uu ku haystaa waddanka iyo dumuqdiyada Soomaaliland ka jirta kana wuxuu ku haystaa xawaalada suuqada Soomaaliyeed lacagtooda dhan jabuuti ma taa sax markii aad muqdisho xagaa isku taagto oo dowlad saxno ee lacagta waa laga wareejinayaa banka dhexe Soomaaliya maraysa ninkana rii soo saadan mabale beeran mabale markaa dantiisa waxa ku jirta inuu Soomaaliya baabiyo oo madax isku galiyo sax ya sah marka qadaro arimo badan isu daro arimo waa badan laba xayawaan buu haystaa dadka shicib kara hadaan ilaahay faris qeyn qabo u dirin oo aan dad horta alxamdulillah Soomaaliland dadka shicibku imka muuse ka hare horta inuu beeraale yahay sah horta inuu darasay inuu baabiirayo laakiin muqdisho jabu yaalla hadaan iska qaban xasan sheekh maxamuud ha fikir macallin braif oo dhan markii dambe jaamacad wax ka dhigay dawladnimo waxba kama yaqaano maamul waxba kama yaqaano waa allah oo allah weeyaan allah oo allah sax ya waa gasta markaas daro waxa ka qala waa badiyo waa ku salaamaya aad iyo aad dadan ma tanta aad iyo aad intaasina waa inta marka waxaan dilayaa waad aragtaan waxay ku soo ururta
waxay ku soo ururtay ergi waxay socotaba waxa weerar la soo diraba waxa weerar la soo diraba ergeygiina inuu feeg yahay oo been yahay oo munaafaqad yahay la soo dhoobdhoobay ogreen Cumar Geel ina Cumar Geelana inuu Soomaali Kristeeni iyo kala didisteeni iyo isku didisteeni iyo baabiinteeni uu ku faatixaysto ama ku tasbiixsado ayuu deedka doorta isagaas lagu tasbiixsan doona insha Allah bismi Allahi kariim annaga soo rogay buur aad iyo aad baan idin salaamaya intaas aad saakay soo gelisay sida ayaa nabadgelyo.